kulanti wacan wanaagsan meel kasto aan naga socotaan kuna soo dhawaada barnaamij gaar waxaanu idin ka diyaarinay geedi socodka horumarineed ee ka socda wadada halbowlaha oo ah degmada Togo Jaale maranu booqasho ku tagnay xarunta guud ee degmada Togo Jaale ayaa waxa sharax guud laga siinaya gudoomiyaha degmada Togo Jaale sida hawlaha ay u socdaan wadadani oo ah wadada weyn ee halbowlaha degmada Togo Jaale ahna wada ina xeerisa wadanka aanu jaarkanahay Ethiopia ganacsiga ka gudbada degmadana inta ugu badan ah halka uu maro runtii wadadaas waxa dhismaheeda iyo hawsheeda bilowday oo haddana gacanta ku haysa dawladda hoose ee degmada Togo Jaale waxa dhismaha wadadan aanu soo bilownay bishii February oo ah markii ugu horeysay aanu ku bilownay inaanu kaleer gareyno wadada hore oo marka hore ahayd wada hoos ah oo iyada moogtay biyo badan isugu yimaadaan oo macnaheedu wadrinayay iyadu wax wadadaasi waxaanu sameynay in aanu kaleer gareyno oo aanu xaadno marka een wadada saddex wajiga aanu u qaybinay oo ah wajiga koowaad iyo wajiga labaad iyo wajiga saddexaad wajiga koowaad oo ah runtii ka ugu culayska weyn leh ahna kaymiga gabagabada ah wuxuu ka koobnaa lix qodob oo kala ah sirfeynka wadada marka hore in la qaado marka labaad in wadada la kaleer gareeyo marka saddexaadna in ciidii la dhigo marka afraadna in la garaaco marka shanaadna in la simo marka lixaadna ah qaybta ugu ballaaran oo ah qodobka lixaad noqonayna wuxuu ahaa dhismaha Kalfar Concrete Bridge-ka oo ah halka biyaha oo dhan isugu imanayaan oo buundada biyuhu ay isugu imanayaan ee wadada ka gudbaysa imikase la socotaana waxaa noo gabagaba ah wajiga koobaad oo lix qodob ka koobnaa qaybtiisii u dambeysay oo ah dhismaha Kalfarkii runtii kaasoo iminka hadduwa la yidhaahdo aan hoosiina soo shubnay dhinacyadiina la shubay dushii la dabooliyeyna hadda u socdo dhismihiisu intaa waxaa hadhay un daboolsaarka dusha sagbada u dambeysa la shubayo marka waxaa dhammaaday saa waxaa ku dhammaaday wajigii koowaad ee wadada marka waxaanu geli doonaa faceki labaad oo ah daamur dhigidii wadada iyo sameyntii calaamadaha wadooyada dadinta daamurka marka aanu dhignay inay dhameystirno waxaanu geli doonaa wajiga saddexaad oo yana ahaa inay dhismaha labada channel ee biyaha magaraansa drainage-ka iyo street light-ka oo lagu xiro runtii wadadu meel fiican bay noo socotaa waxaanu ku rajaynaynaa insha Allah hadduu la yiraahdo xilliga aan ugu talagalnay inay dhamaanayso inta badan bulshada dareewa jaalana waa oral society waxa laga yaabaa inay hadda dhinacay u qaadaan oo yiraahdaan moogtahay wadada oo dadkeenu wax degdeg ah ku bilaama oo degdeg ku dhamaaday in dhamaantii wada jecelnahay laakiin wadadu si loogu talagalay bay u socotaa waanu rajaynaynaa hadduu la yiraahdo ka maamul ahaan xilliga aan ugu talagalnay inay dhamaan doonto hadduu la yiraahdo horta maadaama wadadu tahay wado weyn oo international oo halbowle ah runtii waanu rajaynaynaa hadduu la yiraahdo in dowladda dhexe ay door ka qaadato laakiin iminka dhismaha wadadan bilowgii ilaa iyo hadda waxa weeyaan doorkeeda iyo dhismaheeda iyo waditaankeeda waxa la dowladda hoose ee degmada Togo Jaale ee garwadeenka ka ahay
ولي ما جرتو عيد حوشاس يعني نجا عاوسي لكن إيه مكان رجينا نحضو على راحتو دولة ده حنا إنتي دور خايكو يلي نسي يعني نجا لقي بقعد حضو على راحتو لكن إيه مكان وحوضا هو لوكال اسمها إن قرط ما دام الدقمة ده توقع شاله ودقمة جناسيات كقرن حنا وحلا نوع عني وحويا ووا وجناسات هذه وضعها خنتي ما دام الدقمة جناسيات هاي سووا شاله عرب كده مركز لوقات كيوم وحنو أتكسته أو دقمة وشاله كو جناستان وفرن وفرنا إن لما يستيرك وضعها أي كقريب قاتان ويا وحن وضع شاله حي وح قروح بدن وضدنا وقروح تاني وحكروا قادس جناسكا وحكروا قادس الصعودكا وحيسوق رينيس السوق خليه يسوق رينيس جناسته هذا مركز تاني لما يستيرك على جو وضعه قريب قاته وحويان كبوريننا وحويان قلوا يمكن جناستنا أركها وحويان مرة بدنا نكوض هذا اللي إن شاء الله وحن رتين وضعه الكي جاسينا وحخير لي ومن الدالة إني كصوب حان. إن ترى مركب وددهم وين هالبيقول هالجاي ما دوم كا إيش برشدة يو دات كم وقت هاي بابليشن كباي وضحيان. والدقمة ده وش حاله والدقمة دوبي. نيجر كذي خارنة بيرلي أحد. مركب أنت وجو بدن حلي يضا روباتك. الصعد كحنمة. مركب قرشا يجو حوها إنا نهرت مركب خريه اللو تشيد عضيالة. oo xawayaan xilli roobaadka si aw qof kasta ugu u tagi karo gurigiisi oo isu socodka magaalada ugu socoto runtii taana wax badan baan uga qabsomay waxaanu sameeyay jirid badan oo magaran sa jidada aanu soo kordhinay oo 11 kilometer baan magaalada dhexdeeda dhignay iyo saayid wulibana runtii waxaanu rajaynaynaa hadduu la yiraahdo inuu si wadi doono marka maanta isku socodka wajahale uu fuud iyo mahigaan kasta haduu do si fuud ba qof kasta xaafadiisa gurigiisa u gaari doona إن والله سياد كده واجي سي دقمة ده واجي حلوة دقمة وين وبابليشنا كونه عليه تضبطن باكونه برشة بدن مركي ماله شو قلت ما دنا بهيدو ده سي كردا هدي بيت هاي هدي عاف ما هاي هدي وح برشات هاي خلنا تي مشروع عاد شيك تي تي بي ال تيجا وح بدنا قبل سوق عدن لكن وين رتشين هدو الله يراه هدو إن دقمة وين كا ما وقت هاي وحلاقي قرسي لو قد راينا نو كمين نقنو مركي الله يجو بابليشنا كي يد باهية دقمة ده ودقمة ده وش على أي كم يتهي دقمة يك ودك هو وين ونفرشين نهضوا الله يلاحظوا مركب وحوية لكن وليك إمك وحوية وح توصل دايركتي نجم سو قاعدان إن إسكاشي ونقد حيا دقمة ده نحن وشارك نحن حدود وذاكنو يا وش على قريبتن يعني توبيا وح نقد حيا ده إسكاشي إسكاشي وأمني قا ووضع شقين تلا وحوية مركب حال ذي مادان كوضع تشنو marka wax weyn madama aan hadii degmo isku mid oo isku population waxa kuna kala qaybiyo markasta oo de wax jira duruufo aan wadaagno oo ay ka ay waajib tahay inaan ka wada socono marka taana aan ka wada socono iskaashigaana waan u leenahay dadalada baa xadalay ka socda degmada Toowajaale gaar ahaan wadada halbowlaha oo ah ay waxa qayb muhiim ka ah injineerka degmadaasi hawsha gacanta ku haya waxaanu hadda taaganay bridge-kii loodisay degmada Toowajaale Toowajaale bridge-kan wuxuu ka kooban yahay waa bridge dheerkiisu yahay 24 mitir iyo bad balacu waa 3 mitir gudahaana wuxuu ka noqonayaa mitir iyo bad bridge-kan waxa lagu talagalay inuu biyaha dhaafiyo magaalada oo xaga inaga soo beegan imika bridge gaafkiisu ku beegan yahay waxa ka soo dhaca biyaad farbadan baa ka soo dhaca biyahaaso ilaa immigration haruntan immigration ka in hagteena qaadi jiray wadadana maxaan nahdaa ka dhigi jiray too ka dhigi jiray marka shaqadii wadada waxaan u aragnay inuu muhiim u yahay in kalfarkan la dhiso kalfar bridge kan la dhiso si magaaladana uu biyaha u dhaafiyo wadada laga dhiso doona meeshana ay u noqoto wada tayo leh oo maxaa nadaam in badan jiri karta marka saarka san bridge kiisu waa isti gabagabo saxadii oo soo aan shubnay gidaaradii way shuban yihiin wax noo dhiman oo kaliya inaan dushii sare shubno dushaasina waxay noo shumaysaa hadii la yiraahdo maalinta sabtida anaga imika birihii xireyna sabtida markay shubanto hadii la yiraahdo
waxa ka dambeeya waxa weeyaan in la sugeyn sabado adkaato kadibna laamiyadii la saaro oo maxaa dhahdaa magaaladii soo furanto wadadeen iyo inuu ku tala galay tayada lahaydna ay sidaa inuu ugu dhameystiran taadii la yahay roobku de saameyntoodu leeyihiin marka roobku do shaqada dhismo inta badan waliba tawadadu way hakataa hakad aad u badan waa nagu weyn ugu keentay runtii oo de wad arkaysaa magaalada macnihii halkan aanu bridge ka dhiseynay de biya mar jiray marka roobku do ee waanta biyo dhamaanayaan ee dhulka hadana dib u yara qalalay oo la sugeya wadada kale oo dhana saaso kala ah oo noogu u keenay marka hadii roobdo waa qasab shaqada wadadu way hakataa taasina waxay ku dareysaa muddadii ay dheereynaysa alxamdulillaah imika bridge waa hadii roobdo ay hadii kale imika danka malihiin waayo waa noo qabsantay shaqadii biyuhuna halkaas umay maraan imika marka roobku do mar walba halkaasi ka gudbaan iyagoo safe oo aan magaaladiina rabshin ayay toos tuga u tagaan sidii loogu talagalay baan maxaanada bridge-ka iyo dee uu shaqeynaya degmada Tagu Jaalo oo ku suntan dekedda qalalan ee Soomaaliland nasiibka u heshay ee ku taala xuduudda u dhaxaysa Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa maamulka waqtigan jooga waxay tacab geliyeen dadaal xoogan oo waxtar u leh ummadda iyo shacabka.